بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعانا واناكسان داوذي الكسو دبادة برامشكا فلاقين تواراركا جانالكا نحركا واراركا ونكولانا يوتيوكا قضبادة كجراني دي كوكسو قدبين دونانا داوذي الوحاكم من نقرية محاية تاية تلابادة إقادة حكومة رئيس الوزارة الرابلة فرماجو وكو أماني هل كان يا داوذي دي كوكسو قدبين دونا قضبادة كلا داوان دونتان داوذي الوحاكم من نقرية دولت فدرال كصومالي او شاعيسي قرشا كدن بيا كولان كي اي قاتين رئيس الوزارة الرابلة يصفير كي اماراتك قوضو بادا كلان كسو قادن دونان داو ديال برامش كي ناو حاكم النقونية حيسا دي دقمدا بولا بورده اي قبل كي هيران نو كسي درتك ديب حيلادو سمية مامولك حادوا محاية تا حيلاد داسي وانسو قادن دونان داو ديال قوضو بادا كلان كسو قادن دونان برامش كي ناو ديال حاكم النقونية ويرر لغود ديلي داد هور لي او كدع wararkii ugu dambeeyay doorashada dalka Itoobiya na daawadayaal waa soo qaadan doona qodobadaas ayaa faafayn doona daawadayaal balse markuu goolayso daawadintan aan faafaynta gudagelin hadii aad ku cusub tahay channelkeena subscribe saaro oo furay gambaleerka si durbadii baad u hesho muqaaladaan halka soo gelino like saar muqaalkan si uu saaxiibo fara badan u gaaro qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagu loodaag markaana daawaday ku soo dhawo qodobadii durmarka soo daawatay oo intaas ka sii faafaasan anigoo ku bilaabaya madaxweynaha muddo-xileedkiisa uu dhamaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada ku qaabilay xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya iyo maamulaha shirkadii dalka Itoobiya u dhoofisay kaluunka kadib markii uu dhacay heshiis ee dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya isku dhaafsanayaan kaluunka iyo qaadka Farmaajo waxa uu soo dhaweeyay heshiiskaasi isagoo xukuumadda ku amaanay waxa uu ugu yeeray awood siinta ganacsatada Soomaaliyeed iyo xaqiijinta suuqyada heer gobol ah oo loo iibgeeyo oo wax soo saarka dalkeenna ee kor u qaadeysa dhaqaalaha dalka fursadaha ay shaqaaleysiinta dhalinyarada iyo heer nololeed ee shacabkeenna madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ee muddo-xileedkiisa uu dhamaaday maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa adkeeyay awoodsiinta ganacsatada Soomaaliyeed iyo xaqiijinta suuqyada heer gobol ah oo loo iibgeeyo wax soo saarka dalkeenna ee kor u qaadeysa dhaqaalaha dalka fursadaha ay shaqaaleysiinta dhalinyarada iyo heer nololeed shacabkeenna madaxweynaha oo warbixin ka dhageystay wasiirada oo wasaaradaha kaluumeysiga iyo khayraadka badda mudane cabdullaahi bidhaan warsame gaadiidka iyo duulista hawada mudane duraan axmed farax ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in ganacsiga kala dhexeeya dalkeenna dalalka diriska uu ku salaysan yahay isu dheelitirnaan iyo wax wada qabsi iyadoo ganacsatada soomaaliyeed ay helayaan dheef dhaqaale oo u dhiganta tan dhigooda badeecadaha keensada dalka maamulaha shirkadda dhoofisay kaluunka loo iibgeeyay Itoobiya ee qaybta ka ah isdhaafsiga dhaqaale ee labada dal mudane Maxamed Ibraahim Cali Xajiib oo kulanka ka qayb galay ayaa uga mahadceliyay madaxda dalka mudanta ay siinayaan xal u helista caqabadaha ku xeeran ganacsatada Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyso suuq geynta heer gobol iyo jaangoynta fursadaha wasiirka kaluumeysiga iyo khayraadka badda mudane cabdullaahi bidhaan warsame iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada mudane duraan axmed farax ayaa sheegay in fursadaha iskaashiga ganacsi ee dalalka dariska ay barbar socdaan dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha isu dheelitirka ganacsiga aan la wadaagna dalalka dariska iyo xoojinta wax soo saarka taas oo suurtagelinaysa in dalagyada iyo wax soo saarka dalka ay ka muuqdaan suuqyada dalalka gobolka madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa bogaadiyay suuqa ganacsi ee uu soo kordhay kaluumeysatada Soomaaliyeed waxa uuna xaqiijiyay in la joogo waqtigii aynu kula tartami lahayn dalalka gobolka wax soo saarka gudaha dalkeenna geesta kalena daawadayaal aan ogno wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya maxamed cabdirazaaq maxamuud ayaa ka hadlay ujeedka ugu muhiimsanaa ee kulankii dhowaan muqdisho ku dhexmaray ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya maxamed xuseen roble iyo safiirka imaaraadka carabta ee Soomaaliya maxamed cusmaan wasiirka oo ka qaybgalaya barnaamijka one on one ee telefishinka turkiga ee TRT isagoo ku sugan magaalada Antalya ayaa xaqiijiyay in kulankii u dambeeyay roble la yeeshay danjiraha imaaraadka carabta uu qayb ka ahaa dadaalada maamulka waqtiga ka dhacay farmaajo ku saxayo gafafka diblomaasiyadeed ee uu sameeyay intii uu xilka hayay wasiir cabdirasaaq ayaa sheegay in dowladdiisa ay aad u xiisaynaysa inay dib u saacdo waxyaabihii horey uga soo qaldamay ee ku saabsan xiriirka Soomaaliya iyo dalalka kale ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa 7 Juun xafiiskiisa ku qaabilay safiirka imaaraadka carabta waxaana war ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha lagu sheegay in kulankaasi looga wada hadlay arrimo dhowr ah oo quseeya labada dal xiriirka diblomaasiyadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda imaaraadka carabta ayaa xumaa 3 sano ee la soo dhaafay
iyadoo xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya u jirtay Imaaraadka kadib khilaafkii dowladaha Khaliijka. Soomaaliya ayaa sheegtay inay mowqifka dhexdhexaadnimo ka qaadatay. Bartamihii bishii Abriil ee sanadkii 2018, Soomaaliya iyo Imaaraadka waxay joojiyeen iskaashiga military. Tan iyo 2014, Imaaraadka Carabta wuxuu tababaray oo mushaar siinaya asgar Soomaali oo Muqdisho joogta, wuxuuna Puntland ka dhisay ciidana burcad badeedka la dagaalama. Boqolaal hub ah ayaa laga bililiqaystay xarunta tababarka ee Muqdisho markii la xirayay. Tani waxay timid kadib markii ciidanka amaanka ee Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen ku dhawaad 10 milyan oo Imaaraadku diyaarad ku keenay si loo siiyo asgarta. Waxaana muddo gaaban la xiray diyaaradii lacagtaasi keentay. Imaaraadku wuxuu kala xiray isbitaal bixin jiray adeeg caafimaad oo lacag la'aan ah. Dhinaca kale, daawadayaal adeenno eegno xiisada dagaal ee maalmihii u dambeeyay ka tagnayd degmada Buulaburde ee gobolka Iran ayaa ka sii dartay kadib markii uu maamulka degmada ee gobolka Iran uu xeelad ugu soo gacan dhigay rag ka tirsan Maleeshiyaad beeleed oo dagaal kala dhaxay ciidamada amniga. Sida ay sheegeen qaar ka mid ah odayaasha degmada Buulaburde, waxa uu maamulka gobolkaasi kula kacay khiyaano weyn kadib markii uu ka dalbaday in loo yeero ragii dhawaan weerarka ka fuliyay saldhigga booliska degmada si looga wada xaajoodo arrintaasi. Odayaasha oo raacay soo jeedinta maamulka ayaa u yeeray 10 ka mid ah Maleeshiyaadka si xiisada xalka madanbeysa looga gaaro, kuwaasi oo markii ay kulan xaraadina ugu yareen isla markiiba xabsiga loo taxaabay. Wararka ayaa sheegay in 14 ka mid ah raggii weeraray ee saldhigga la xiray kadib markii kulan xaraadina loogu yeeray iyadoo oo taasi ay ka caroodeen qaar ka mid ah Maleeshiyaadka ay sahayeen ciidamada. Waxay ugu baaqeen madaxda dowladda iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle inay xiisadana soo faragliyaan si uusan dhibka intaasi uga sii badan, ayagoona mas-uuliyadda waxay dhacay dusha u saaray maamulka degmada Buulaburde ee gobolka Hiiraan. Xiisada ka taagana degmada ayaa sii xoogaysatay, taasi oo u dhaxaysay ciidamada amaanka iyo Maleeshiyaadka deegaanka kadib markii ay shalay Buulaburde gaareen saraakiil sare oo ka tirsan maxkamadda ciidamada. Wararka ayaa intaasi ku sii darayeen qorshaha uu yahay in la maxkamadeeyo ragga xiran oo markii hore lagu soo qabtay xeelada uu maamulka degmada uga ballanbaxay ee odayaasha. Geesta kalena, daawadayaal adeen ogno, wararka ka imaanaya caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa ayaa sheegay in weerar sababay dhimashada 9 qof uu ka dhacay degmada Meta oo Wolkeyd oo 100 kiiloomitir u jirta caasimadda dalkaasi. Weerarka oo ka dhacay dhismaha buundada degmada Meta ayaa yimid kadib markii kooxda fuliisa ay ku amreen shaqaalaha inay joojiyaan dhismaha buundada, taasi oo ay iska dhigatireen sida ay sheegeen qaar ka mid ah ehelka dhabanayaasha. Dadka la dilay oo u badnaa shaqaalihii ee ku hoolanaa dhismaha buundada ayaa sidoo kale waxaa ka mid ahaa nin la sheegay inuu cabitaan buunka ah ku iibinayay wadada hareeraheeda. Faahfaahin intaasi ka badan weli lagama helin weerarkan, hase yeeshee waxa uu qayb ka noqonayaa qalalaasaha amni dare ee ka jira Itoobiya tan iyo markii uu bilowday dagaalka qowmiyadda. Dhacdadan ayaa saraakiisha qaar ay sheegeen inaysan wax saameyn ah ku yeelan doonin doorashada dalkaasi oo maanta loo dareeray maadaama ay soo tarayso walaac dhanka ammaanka. Welina daawadayaal, waxaa daawanaysaan barnaamijka falaqeynta wararka ee channelka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyo in channelkeena subscribe saarato oo aad furato gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaalada aan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka noo la gray si uu saaxiibo fara badan u gaaro markaana daawada ku soo dhawo qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacan idin kugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Waxaa saakay ee dadweynaha reer Itoobiya u dareereen goobaha codbixinta doorashooyinka si ay codkooda u dhiibtaan. Doorashadan oo ah mid xasaasi ayaa waxa ay ka dhacaysaa magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi oo ugu horeysa caasimadda dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa. Dadweynaha ayaa dooran doona ilaa 547 xildhibaan oo heer federaal ah sida uu shaaciyo guddiga maamulaya doorashadaasi. Wararka ayaa sheegaya in goobaha qaar ee codbixinta la furay xilli aan ahayn oo waqtiga la cayimay, waxaana jira dib u dhac ilaa 30 daqiiqo. Tusaale ahaan, magaalada Addis Ababa 15 deegaan doorasho, 11 ka mid ah goobihii codka laga dhiiban lahaa iyo 2 goob oo codbixin oo ku yaala Bahira Dara oo dib uga dhaceen xilliga la furi lahaa. Sidoo kale waxaa goobaha codbixinta ku sugan madaxda doorashada iyo sidoo kale murashaxiinta wakiiladooda si ay dusha ugala socdaan qaabka ay u dhaceyso doorashada. Doorashada ayaa mid isha lagu wada hayo guud ahaan Itoobiya marka laga reebo dowlad deegaanka Soomaalida gobolka Tigray oo aysan ka dhicin doorashada. Si kastaba ha ahaatee, qorshaha doorashadan ayaa ahaa inay dhacdo sanadkii hore balse waxaa loo baajiyay sababo la xiriira cudurka SARS marka ay COVID-19
oo saameyn ballaaran ku yeeshay waddanka Itoobiya. Guud ahaan daawadayaal way nagaynta barnaamijka falaqaynta wararka ee channelka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Balaadiya daawatay muuqaalkan la garay oo la wadaaga saaxiibtaada si uu saaxiibo far badan u gaaro. Hadii aad ku cusub tahay channelkan subscribe saaro oo fura gambaleelka si durbadii baad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faallada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagu wadaag daawade. Tan iyo barnaamijkan kiisa kale inta dib isugu kulmi doona sida si nabadgelyo.